baahan yahay dad hor talaabo hore u soo qaado dhaho enough is enough. kacdoonka shacabka Soomaalida qurba joogta ayaa si aad ah ugu sii fidaya qurbaha ay ku nool yihiin hadaba jaaliyada ballaaran ee reer Sweden ayaa si kulul u cambaareeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Kampala ee dalka Uganda iyagoo dhanka kalena ka codsadeen ra'iisul wasaare Farmaajo inuu san go'aamadaasi dib u eegin isla markaana uu eego jacaylka iyo taageerada shacabka Soomaalida ay u hayaan kulankan aan ma isku nimid oo ah kulan xambaarsan dareen dhiilo leh oo la soo gudboonaaday ummadda Soomaaliyeed kaas oo run ahaantii aan waxba badan ka duwanayn maalintii Itoobiya soo gashay waddanka Soomaaliya oo ahay maalin madow marka dabcan kan hadda Kampala ka soo baxay xanuunkiisa maanta aan isugu nimid caalamka geesiisana la iskaga soo baxay runtii kaas waxba kama duwana dhanka telefoonka waxaa kala qayb galay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugnaa iyo wasiirad ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Farmaajo waxay ila tahay dadka maanta dibadda jira dalka iyaga aqoon iyo garasho iyo dowladnimo waxay taalgaranayaan marka ciidankuna waa kuwaas u babac dhigaayo hadda rajada ummadda Soomaaliyeed soo geliyay oo la rabo in mugdi looga rido marka maadaama ay waajibaadkaas ay qaateen anigu waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa hadda wataan u dhahay biisacbadaada looga dhargaa waxaan anaga aan ku filanahay aan qabsanno haddaan wax saxayno waa inaan sidii wax sax aan wax ku saxnaa waa inaan dadka ku taageernaa in si nabad ah ay ku raadiyaan xuquuqdooda inay si nabad ah ku muujiyaan dareenkooda inaan ay dib dagaal aan waxba lagu samaynin labada sharif isqaqabsigood muxuu soo kordhin karaa inaan isweydiino isqaqabsigood muxuu soo kordhin karaa in la qaxo mar kale daynayli ceelasha biyaha hadda lagu sugan yahay in mar kale laga qaxo isqaqabsigooda inuu isa keenin dad badan inay mar kale goobihii ay joogeen ay ku qaxeen mar labaad ka bara ay ka qaxin haddii khilaafka la joojiyo waxa weeye dal iyo dabadba waddankeena naga badan wax barqayrka yaallaana naga nagu filan uma baahnayn caalam uma baahnayn caalamkana waa ujeedna ra'iisul wasaaraha wuxuu arkay inaan waddanka daacad loo ahayn Roma lagu shiray wixii maarad ka soo baxay meeshaas ugu dambeysay Isbain lagu shiray shir meeshaas lagu shiray oo wax ka soo baxay una jirin baa ummadda waqtiga looga qaaday ra'iisul wasaaraha wuxuu ummadda u soo jeeday inay isku tashato wuxuu yiri waxaad bixisaan wax adigana waxba ku dhimeynin waddankii iyo dadkii iyo dalkiina wax u taraaya laakiin nasiib xumo dhagaan ka furaysanay maanta inuu mahigano toliyo soo garma ah marka marka UN maradno dadka lama baahni annaga ayaa isku filan maanta waxa laga bilaawdo waayo qof walba wuxuu awood ku yeeli karaa oo Sweden jooga ama Yurub jooga inuu hal askari biilo waxaan codsan lahaa hal daqiiqo ama wax ka yar 30 sekin inaan istaagno faatixaan u akhrino shahiidkii Cabdishakuur Sheekh Xasan kulankan oo ujeedadiisu ahayd kacdoonka shacabka isla markaana ay ku diidan yihiin go'aamadii ka soo yeeray shirkii Kampala isla markaana ay ku codsanayaan ra'iisul wasaare Farmaajo inuusan marnaba xilka ka degin ayaa waxaa ku soo kordhay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah uu naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha marxuum Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax oo isaga gurigiisa loola beegsaday ismiidaamin الله ونحرسته وزير كارمها قدها مرحوم عبد الشكور الشيخ حسن فارح تاس او ضدك مورال كودي بدشي سلامر كان تعسي ادرين اهلدي وكبحي غيري دا وسيركي عرباء قداي عملك عبد الشكور معالي الحسن waxaan u soo istaagay waxa weeye inaan aniga oo ku hadlay magaca ururka nabad iyo horumarinta ah gudoomiyihii golaha dhexe ee ururka inaan ini mahad celiyo waqtiga qaayaha badan iyo dadka tirada badan oo runtii ka soo qayb galay taageerada maaragtay ra'iisul wasaaraha inuu si saxsanin ah 9ka Juun iyo 10ka Juun ee bishan aynu ku jirno ayaa jaaliyada reer Sweden waxay u aqoonsadeen inay tahay maalinta kacdoonka shacabka Soomaalida ee qurba joogta waxana ay ku dhiirigeliyeen kuwa ku nool magaalada Muqdisho inaysan marnaba ka hor dhaqaaqin albaabada laga galo madaxtooyada isla markaana goobtaasi ay ka dhigtaan sidii Tahrir Square ee magaalada Qaahira Ibrahim Umar Baafe wararka Universal Stockholm Sweden